madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa magacaabay wasiir ka shaqeyn doona horumarinta arrimaha reer miyiga. war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu magacaabay xil wasiirka oo ah wasiirka horumarinta reer miyiga. warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxay u qorneed sida tan: ujeedo magacaabis xil. markuu arkay qodobka 51 iyo qodobka 56 ee dastuurka dowladda Hirshabelle, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda dowladda Hirshabelle, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabis wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. qodobka 1 waxaa xilka wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga loo magacaabay mudane Axmed Sheekh Nuur Cabdi Ciro. 2 waxaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta ee reer miyiga loo magacaabay mudane Xuseen Maxamed Tuuryare. qodobka 2 ee warqadan lagu xusay ayaa la yiri xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay noqonaysaa maamulkii ugu horeeyay xil noocan oo kale uu magacaabo, iyadoo maamulada kale ee dalka ka jira kaliya ay isticmaalaan wasaaradda arrimaha gudaha oo kaliya. Cabdi Fataax Durdur Juba TV, Muqdisho.